anugu waxaan muddadii hadda lasoo dhaafay intii madaxweynuhu uu joogay dhuusamareeb iyo ka horba waxaan ku sugnaa deegaanadaas oo aan ka shaqaynaynay abaabulka ee dadka soomaaliyeeda deegaanadaas degani sidii ay ciidamada qaranka u garab istaagi lahaayeen e waxaana dee muuqata hal arin oo walaalkeen generaal tuuryaran hadaayat uu ka dhawaajinayay ayaan horta xoojin lahaa oo ah abaabulka ku saabsan حق بلشدة يو ايه دتك كقريب كلي إذا ما ذم عوسلة اللي هو قبائل كالعروني تقال ذا كقريب كلي سيدي حوج على هيد مركه راي كل قاعين هي حد سيدا ايتهاي تهين ويرها فرق كل حي إنك استود فمتي دي جانا ذا صورن عاد لو جاب بلي جا لكن هدنا ايه واجب حامو قتيم مرة بدل إني ايه تهي واجب سعرا قفك السياسي جاه إنه وحص أبابلو إنه كشقيه إنه هربوه كلي أين يتعي مسؤولية سعرا قف كرير كسياسة دا وقابل سن أما أنت سياسي أنت هاي فم الكاس شيء لكن سد ربط أي باهذ ويكون تا أنت باهذ وامد وبا عندك قال كان كجراء وذا ما كلا مجتمع قيبه سي كلا دوناء إني أرمه إنه عسك وذا قيب قاتن كلما قف لجسه كردي أباب الكاس كلما كونتربيشن كأما نقال له أما رأي له أما فكر له لجسه كردي وحنا جحية أما جولي سنة مر والبا dadaalkaasaa guulaysanayay annaga maydaankaan joognay ciidamadaasaan abaabulaynay waan ka shaqaynaynay waan dhex joognay ilaa ay dagaalka ka aadeenaan runtii garab taagnay oo aan daba soconay laakin haddana waxaan dareemaynay inay tahay waajib si gaara dad gaara u saaranoo mas-uuliyiin ah inaanay dadku si guud ugu wada jirin shaqadaas inaynan dadkii soomaaliyeed oo dhan ka wada shaqaynana marka horda midda aan aadka dadku waa diyaar waana dhallinyaradana inay ina dhintaan oo ay naftooda huraan ay dagaalkaas qayb ka noqdaan runtii diyaar bay u yihiin laakiin dadka soomaaliyeed meel walba uu joogaan dal iyo dibad inay kelimadooda iyo shilinkooda ku biiriyaan sidii ciidamadaasi ay u taabageli lahaayeen oo ay u howlgeli lahaayeen oo ciidamadii xoogga dalka loo istaagi lahaa loo garab istaagi lahaa aaday runtii muhiim u tahay saboodka ciidamada la siinayo iyo kuwa la siinayo dadka guud ahaan dagaalkaas ku jirana waa muhiim arintaas uu soo jeediyay madaxweyne cabdikariin aada baan runtii aan u sabood garaynaya waa shaqo fiican إيه وانا قرشي انا سلي هاي وحبوبا هانتا انسفي عن لو دياري لابا اللي, اللي تركيزيو ام حوق لسارو ميد الكوبادو حويان ندتكا وحلوقو عرورينا يو مستاقية دو اي معنى ها اي ليهين اي كالسوني دا مجتمع حقوقا بان وحي سامين كان لياد داتكو سدي هاد امينان امنان و اي وحو ديبان بي سامين لا لياد هاي مركا داتكا ان لحوجيو و دات معنى لهو مجتمع اسو استاقة يو اي كوب بحيان ان اي ميشي جاريان اي ايه امني كاران هورت اي هرمود كان نقضان شاقضا اي

marka waddan waddan in la ysugu xirana aragti aan ku biirin lahaa weye dadka hawshaas qabanayo oo si waddan waddan ah la isugu xiro in looguna qaybiyo shaqadooda waa mahadsantihin aadaan idinkaga mahad celinaya programkan iyo abaabulkiinaba shukran asalamu calaykum